daacadii aynu ku soo gudubnay fatahaadda ugu biga shabeel loo saacadba saacadda ka dambeysay si tarayaa ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay xafiisyada maamulka gobol kiiraan ee sidoo kale ka degmada beledweyne gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobol kiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey xirnaashaha xafiisyada maamulka gobol kiiraan ee sidoo kale dadka ka barakacay fatahaadda ugu biga shabeelle uu barakacay deegaanka ceel jaalle sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle maxamed cabdi waare oo ku sugan gudaha beledweyne ayaa saameyn ku yeeshay fatahaadda ugu biga shabeelle kaa waxa yiray isku socodkii dadweynaha ee sidoo meesha hadda aan joogo waa xaruntii degmada iyo xaruntii gobolka oo saakii biyo meelahan ka soo fakaday ay soo gaareen marka haddee haddii xarumihii biyihii soo fakaday aysaan yihiin meelahan kaloo shacabka degeen waa kasii daran tahay marka insha allah maamulka gobolka iiraan maxaa ugu qorshaysan marka maamulka gobolka iiraan oo guddoomiyaha maamulka gobolka ugu horeeya waxaa ugu qorshaysan in dadka laga bixiyo magaalada wixii meelihiisaan oo kale oo biyaha ay soo fakadeen inaan ka bixino meel cayimana waa sameyno ceel gaale la geeyo ceel gaale lasugu tago inkastoo shiirkana meelo badan ay jiraan dadka waa soo tirkoobnay meelaha ay dadka kudhacreen waxaa ka mid a ceel gaala aad loogu qaxay shiirka neecaa ka mid a dheriyo meel yiraadaa ka mid a waxaa ka mid a meesha nuuriyad oo dadkii leewo meelahaas kasoo carray ay degeen sigaaloo makana dadaa aaday marka dadkii dadna ayagaa isku barakacay xaafadaha dhexdooda dadna waxay u barakaceen meelahaasi u barakaceen marka hadda waxaa noo qorshaysan maanta haddii ilaa yidhaahdo meelihii ay dadka degeen inaan tagno baahidii guud ahaan aan ogaano baahidooda sida bacahoo kale ay u baahan yihiin sida yacni ay u baahan yihiin biyo nadiif ah sida ay u baahan yihiin daawooyin iyo xagga gargaarkaba iyagii waa is aragnay waxay naga codsadeen in tiro go-an inaynan soo gudbinaan tiro sax inaynan aan u gudbinay naga codsadeen tiradii baan hadda ku dhex jirnaa haddii ilaa yidhahdo wareysiga aad hadda ila yeelatay iyo sidaad igala soo xiriirtay anoo oo ku sugan yacani xarumihii anoo ku sugan waa mahadsan tahay marka dadaalkaasaan wadnaa insha allah hadda muhiimaddeena hadda waxay tahay sidee dadka meelihii uu ka soo fakaday biyaha looga bixiyaa oo loo samat ilaa haddana waxaan qiraynaa wax dhaawacna inaysan dhicin oo biyaha geysanin dhimashana aysan dhicinaan qiraynaa haddana waxaan ku dadaalaynaa bacd allahi subxana wataala ilaha wax badbaadin kara kadib inaysan dhibaatadaas oo kale aysan dhicin oo dadka loo gurmado ciidanka xoogga dalka soomaalida diyaar ah oo baabuurta waaweyna diyaar haddii barakamada ay gaarto baabuurta dadka lagu daadgureeyo wax walba waa diyaarinay amnigii waa diyaarinay hay-adahaas ama falkan waxaa loogu sugaya inay gargaar degdeg la yimaadaan dowladda dhexe marka waxaan leenahay marka waa ujeedin xaaladda gobolka iiraan uu ku sugan yahay gaar ahaan degmada beledweyne doorka dowladda waa u baahan nahay doorka hay-adahaas ama falka guud ahaan waa u baahan nahay dowladaha aan diriskanaha doorkooda waa u baahan nahay ganacsatada doorkooda waa u baahan nahay qurbajoogta doorkooda waa u baahan nahay xildhibaanada federaalka ee hiiraan ka soo jeeda iyo kuwa hir shabeellaba ayagana waa loo baahan yahay aan iskaashano wax dhibaato ama jiraan barwaaqaan ku jirnaa biyaha waa barwaaqo laakiin meelaha aan isleenahay xoogoo ay ama dadki ay dhibaato ka soo gaartay inaan samata bixinaa loo baahan yahay bacd allahi subxana watacaala aada umaasataa wayahay gudoomiye madaxweynaha hir shabeel halkan ayuu ku sugnaa halkee buu ku baxay madaxweynaha waa joogaa madaxweynaha waxa waaye ilaa uu dadki hawsha u yimid haddana wuxuu dareenka u kala qayb qaadanaa aadan uga mahadcelinaynaa marka waad iyo marnaba saddexaad madaxweynaha wuxuu la wadaagayaa shacabkiisoo la wadaagayaa dhibaatada ay ku jiraan uu la wadaagayaa madaxweynaha waa noo joogaa waa noo caafimaad qabaa wuxuuna u joogaa in uu xaaladaa meesha ay ku dambaysa inuu ogaado u joogaa madaxweynaha shaquuna ku jiraa meelo badan uuna xiriir la sameeyey hay-adihiisa falku dhammaan oo xataa ku gudaha galbeed xiriir la sameeyey dowladda dhexe xiriir la sameeyey UN-ka xiriir la sameeyey madaxweynaha dadaal badan uu ku jiraa waxaana rajaynaynaa joogitaankiisa iyo xaaladda ay ku soo aagatay in ay sab u noqoto in fatahaadda ugu biga shabeelle laga hortago gebi ahaanba mustaqbalka haddii ilaa yidhahdo iyo waxyaabaha kaleo eelboorka waa iskhalifu ayaama eelboorkaas uu yani haddana uu ku ubsado oo uu yacni qorsho u helo madaxweynaha marka waa joogaa nabaddiisa waa caafimaad oo qabaa wuxuuna la wadaagayaa bulshadiisa uu joogaa inuu la wadaago dhibaatadooda halkee buu ku sugan yahay xaruntiisa meesha u jooga ku sugan yahay ma xarunti biyo soo maaysa xaruntii marka waxaas non problem biyaan annaga waa ku dhex soconaa madaxweynaha reer hiiraan waa shacabkaanu ka tirsan yahay waa biyo biyaan waa ku dhex soconaa meeshiisa u joogaa wax balaaya ma qaba wax problem ma qaba aada umaasan sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle maxamed cabdi waare oo ku sugan gudaha beledweyne ayaa saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga shabeelle kaa waxa yiray isku socodkii dadweynaha ee sidoo kale gaadiidka kala duwan xilliyada go-a waxaa fatahaad sameeyey webiga shabeelle oo dhex mara deegaanada maamulka heer shabeelle kaa oo inta badan ku fataho caasimadaha dowlad goboleedka heer shabeelle iyo maxamed tawane cilow wararka telefishinka caalamiga star beledweyne